dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah u bilowday dhismaha wajiga labaad ee wadada wadnaha ee magaalada Hargeysa dhaxmarta xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Mawlud Waris Cabdullaahi oo goobta warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in dhismaha wadadani uu maanta si rasmi ah u bilaabmay waxa la gaarsiinayaa controlka magaalada laga soo galo ama looga baxo meesha loo yaqaan buurta kala jeexan ka sheeya halkaas la gaarsiinayaa insha Allah taala inta ay marka qorshaha iyaga fayskan kale yahay fayska labaad dhinaca kalena warbaahintu waxay wax ka weydiisay sababta mas'uuliyiinta dowladda hoose ay xilli maalinimo u bilaabeen dhismaha jidkani taas oo saxmad ku abuurtay isu socodka gaadiidka runtii kulay mar haddii hawl socoto dhibaato way imanaysaa laakiin dhibaatadii 20 sanadoodina haysay hadday saacado yar waxaynu kaga gudbayna tahay oo in loo dulqaataan ayaan rajeynayaa insha Allah taala waxaan jecelahay kale gaadiidleedo de kullayto way og yihiin gaadiidka dhibaato badan ma ka soo gaari jirtay waxaanan ognahay oo gaadiidleedu ku qanacsan yihiin ama bulshada reer Soomaaliland in badan baa gawaadhi wadata gaari xumi ma jiro laakiin wada xun baa jirta marka runtii waxaanu leenahay contribution kama aan qaadino de gaadiidleeda xataa cashuurta kuwa imka wadada maray wax laga yaabaa inaanay 20% bixinin cashuurta waxaan leenahay cashuurta bixiya